garsoorka shirka sanadlaha ah ee garsoorka ee dalka waxaa ficlan loogu talagalay in lagu soo bandhigo waxyaabihii lagu tiigsaday sanadkii tegey oo horumar ah iyo in laysku sheego caqabadihii ama culaysyadii jiray si looga gudbo horumarkana loo labajibaaro caqabadahana looga hortago. Sidaas darteed shirku waa shir aad iyo aad muhiim ugu ah garsoorka, waana sidaasi sababta loogu dhigay xeerarka uu leeyahay garsoorka, sida loogu dhigay sababtaas waaye. Intaas kadib markii loo gudbo dhanka garsoorka ciidamada qalabka, sida sanadkii tegey ee 2020 garsoorka ciidamada qalabka sida waxaa la horgeeyey oo dhegeysi garmaqal ahaan loo geeyey 342 galdacwadeed oo loo eedeeyey 538 eedeysane. Dadkaasi waxaa xoriyadoodii helo oo dib dembigii iyo eedii loo jeediyey loo waayey 104 eedeysane, halka kuwii kalena nasiibkoodii cuneen waay. Marka laga fiiriyo, marka iyadoo laga duulayo kiisaska la horkeeno maxkamadda ama garsoorka ciidamada qalabka sida iyadoo laga duulayo, marka sanadkii tegey ee 2020 barbardhig lagula sameeyo 2019, waxaa hoos u dhacay faldembiyeedyada iyo kiisaska la xiriira dilka iyo kuwa ay galaan argagixisada, taas oo ka dhigan in hay-adaha amniga dadaal muuqda ay halkaasi ka sameeyeen. Waxaase sare u kacay oo bato ballaartay dembiyada la xiriira tuugaysiga ama burcadda iyo kufsiga, taasoo hay-adaha amniga aan ka rabno oo aan ka doonayno ku amrayno in ay shaqadaasi sanadkani il fiican oo gaar ah ku fiiriyaan si loo yareeyo ama meesha looga saaro. Intaa kadib, waxyaabaha loo qarsoomay sanadkii tegey waxaa ka mid ah in la sameeyey nidaamka diiwaangelinta iyo kaydinta dacwadaha ciqaabta ah ee garsoorka ciidamada qalabka sida ay sameeyeen ee hor yaallo database in loo sameeyey. Waxyaabaha kirgalay sanadkii tegey oon sameyna waxaa ka mid ah ururinta iyo turjumaadda xeerarkii ciidamada qalabka sida oo ku qornaay luqadaha qalaad. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inaan sameyno daabacaadii koowaad oo ku qoran af Soomaali. Waxyaabaha socdo oo aan rabno in la qabto waxaa ka mid ah waxaan gacanta ku haynaa oo aan diyaarinay inagoo kaashanayna wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka, waxaan diyaarinay aan sameynay xeerkii ama habraacii ay ku shaqayn lahaayeen ciidamada militariga buliiska dableyda buliiska ama buliisiya militaar ciidamada dii jiray, kuwaas oo aan ujeedkeedu uu yahay in maxaa la yidhaahdaa ay fuliyaan amarada maxkamaduhu ay soo saareen oo la xiriira dadka hubaysan oo la soo qaban waayey in ciidan gaara oo habraac gaara leh uu qabto shaqadaasi aan samayn doono sanadkan hadduu Ilaahay yiraahdo habraacii sanadkani. Waxaan gacanta ku haynaa oo gabagaba ah habraacyadii ay ku shaqayn lahaayeen ciidamadaasi oo runtii aad ogtihiin in ay muhiimaddeeda iyo baahida loo qabo ay muuqato xilliga la joogo. Waxaan rajaynaynaa inaan sanadkan qabanno. Waxyaabaha aan rabno inaan qabanno waxaa ka mid ah maamul goboleedyada noo harsan in aan maxkamadihii ay u baahnaayeen aan geyno, gaar ahaan maamulka galmudug ama dowladda galmudug oo runtii caqabad weyn ay ka taagan tahay. Waxaan munaasabadan kaga faa'iidaysanayaa hay-adaha ammaanka ee maamulkaasi galmudug waa inay soo qabtaan oo xiraan oo hir keenaan cadaaladda dadkii laga soo bilaabay saraakiishii laaye iyo kuwii shalay shacabka masaakiinta haydi. Waxaan ku talagalnay inaan maxkamad keenno meeshaasi, maxkamad geyno, maxkamaddaasina shaqo la'aan ma naqan doonto haddii aanan la keenin dadkii dhibkaasi geystay. Waxaan u leexanaynaa in aan aadno qodobadii ahaa ninkii shaqadii loo diray kasoo bixi waayo waajib gudasho la'aanaa saraakiisha meesha joogta lagu qaadaa. Yaana ku dheeraan intaasi
waxyaabaha aan rajaynayno waxaa ka mid a in aan xeerarkii iyo shuruucdii ciidamada qalabkii sida aan samayno anagoo wasaaradda gaashaandhigga iyo baaxda cadaaladaba kaashanayna in aan ku samayno aan casriyeyno si ay ula jaan qaadaan waxyaabaha shuruucda hadda duruufaha hadda jira iyo danaha hadda taagan si ay ula jaan qaadaan, isla markaana loogu sameeyo oo loo waafajiyo axkaamta guud iyo mabaadi'da dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, loogana saaro maxaa la yidhaahdaa waxyaabaha isdiidan ama duugoobay oo aan danta u ahayn xilliga la taagan yahay. Waxaan rajaynaynaa inaan sanooyinkaani wax badan ka qabanno, isla markaana golaha fulinta iyo sharci dejinta ama baarlamaankaba aan horgeyno si loo helo xeerar dhammaystiran oo ciidamadu leeyihiin, ku noqotoma dastuurka lala jaanqaadi karo waaqica iyo duruufta hadda la taagan yahay iyo wax la filanayaba. Intaa kadib, culaysyada garsoorka ciidamada heysto waxaa kuw ka ah dacwadaha ay qaadaan, maxaa yeelay dacwadaha garsoorka ciidamadu wuxuu dusha u ritay dacwadihii asalka uu u lahaa oo ay ka mid ahaayeen kuwa ciidamadu ay galaan. Waxaa kaloo ku dheeri ah oo si ku meel gaara loogu wareejiyey uu u hayaa dacwadaha ciqaabta ah ee ay galaan kuwa argagixisada ah, taas oo asal ahaan uusan asiga u lahayn. Sababo badanaa la sheegay oo duruufo amni ay ka mid tahay iyo sababta ugu weyn oo aan kaga faa'iidaysanayno ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada oo ah in aanan la helin xeerkii la dagaalanka argagixisada. Arrintaasi caqabad weyn iyo culays weyn ay garsoorka ciidamada ku haysaa, waxayna korsaarkaasi ama sida kumeelgaarkaasi oo loogu dhiibayna waxay ku tahay waxay ku haysaa culays iyo duruuf amni oo qaas ah oo uusan la qabin hay-adaha kale ee dowladda oo dhan. Aad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.